magaalada Hargeysa waxaa shir tirayd ku qabtay golaha ay ku bahoobeen abwaanada inta badan ka caanka geyga Soomaalida aadna looga yaqaano iyagoo baaq nabadadu diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhexmartay degmada Elif weyn ee gobolkaasi Sanaag waxaanay labada beelood ugu baaqeen inay nabada qaataan si degdegan u joojiyaan dagaalka ku soo noqday deegaanadaasi iyagoo xukuumadda culimada wax garadka iyo cid kasta oo arintaasi wax ka qaban kartana ugu baaqeen loo gurmado dadkaasi sidoo kalena go'aan laga gaaro sidii cid kasta oo nabada diido tallaabo looga qaadi lahaa oo maanta ururka isu keenay shaqaaqada ka dhacday bari Elif weyn ayaa gagaarkiisa Soomaalidu in badan ayay ka hadashay waxaa dhaqankeenu in badan buu ka hadlay waxa la yidhi hilib idaad iyo hadar sokeeyaba waa la qaboojiyaa labadaba waa la qaboojiyaa waxa la yidhi toban geed wax kaa kiciya geeri sokeeyaa kodob sokeeyaa jirta waa la yidhi Soomaalidu wax badan bay ka hadashay arrinta gacantooya mooyaan imaan godobi ku oolin oo geer isugu ku jira raaca garigiisa ood guba kuma goblami maalintu guur labadu keeno gawraca walaalkaa maxaa kuu gadaadayay mid Soomaalidu wax badan ayay ka hadashay geeridaa sokeeye dadka aan beer kale tagahayn ee alla isbaday uurku taalladu waxay haysataa maanta odayaashooda iyo wax garadkooda waa godob sokeeye maxaad leedaa la yidhi waxaan leeyahay tiri guurta aan seexan garashooyda iyo gacashada maa leeyahay tiri maxaa kale leeyahay tiri agoon wadata oday goblaba iyo urku taallada maan ka tagaabay tiri madaxweynu meel walba ma jooga arrinkuna madaxweynu quran maha cid kasta oo xil sidaa ilaa dabla dhiman way saarantay kelmadaas gar eexaha qaadina guddoon jilicsan ha la imanina gacan gudanna ha la tegina meel iyaga intaasaan odhanaya waxaan kalaan odhanaya la hadlaya culimmada ilaahay wax baray ee cilmiga u fududeeyey waxa weeyaan iyagana waxaan leeyahay ilaahay baa wax idin baray go'aankan laga hadlayo go'aan kale oo ka horreeyey oo ilaahay uu yidhiba haysaan oo la yidhi dadka islaynaya ee walaalo ay isu dhaweeye oo gacmaha isu saara oo heshiisiiya haddaa u taag weydaan noqodaa u taag weydaan ha laysugu tago culimmada waxaan leenahay weli maydaan bixin soo baxa ciidan baa helaysaan oo dad baa helaysaan oo laydin raacaya idinka laydin dhegeysanayahay siduu ilaahay yidhi dadkan ku kala xukuma oo aanu idin raacno soo baxa oo qolada u taa loo taag waayo ee diida siduu ilaahay yidhi u sheego ha laysugu tago iyagana saasaan leh kelmadda kalaan odhanayaan waxa weeye saddexda magaalo ee Soomaaliland ugu waaweyn ee saddexda magaalaba ay dhirgeen ay cataadeen ee wax walba ilaahay siiyey ee dabka shidaysa ee burco iyo berbere iyo Hargeysa ah saddexdaas kuwa fadhiya ee waxaan wada ee waxaan wadow waxaan idin leenahay heerdha haddii la kala guuro tuulo yar baynu tegi fadhi maysaan waxaan haysataan ma helaysaan ilaahay wuu idin dhergeeyay alxamdulilahi dhaha koobadhaha haddaa sidaa ku joog weydaanna waa laydiiniba ummad yahay waxaad qaybteen qaranjab weeyaane ma jidkii qodxaha laga guray maanta dib u qaaday ma qasaarihii lala rabaa qoorta loo geliyey qoom wada walaalaa miyaa qun isku laynaaya ma waxaan dad kale qaadan baad qaayibteen idinku allahayow adaa qaadiri qaab xumaa talada way dhammaatay allahuma salli wasalim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waan iska daaya dagaalka ka baxa haddaa joogi weydaan naartaa galaysaan kulley waanu idiin iman doonaa hadaa la yidhaha sidaa horeba loo yidhi war wax alla wax dagaaladii soo sido iyo balaayo ma jirto nabad baa la dugsadaa nabad baa macaan nabad baa walaalaha walaalaha walaalnimo wanaagsan oo ay isdugsataan waxaan leenahay waxaan leenahay war dib isku noqda malaha waxa la baroorti orgiga way ka tahay way way tahay idinka maaha waa laydinku jiraa babi baabiiba meesha ku jirta waxaan saddex yaacya qaarba wax kicinaya waa la arkaya waa la ogyahay waxaan leenahay cidda lagu khamaaraysaa bulshada waa idinka dadka lagu khamaaraya dhiiggooda lagu bayacmisteynaya waa idinka Soomaali laylay burburintiina la wadaa wallaahi soomaalidan baa la burburaya ninkii caqabada u galaya waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ay tahayna dowladdu inay quwaddeedu waa mahayd
دولت وحلال هاي وردون ستة أولاً صغروا يا أوك عالم تقول لك أو والله يقول لك أنك هو عالم شردون قال لك شي دايان لي شردون قال لك شي دايو كده هاد دمت شكو جيبه هلا صوصار عثمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.